Qababaynta beeraha waa mid ka mid ah shaqooyinka muhiimka ah ee tacbashada beeraha, la'aantuna suurtagal ma aha in beerta la beero qabaab la'aan. Waxay u baahan tahay qababaynta khibrad iyo xoog isla socda oo ay si wadajir ula yimaadaan kooxda hadda markaasi hawsha qababaha ku jirta, waxaana caadiyan lagu qababeeyaa laba ruux iyo wixii ka badan. Beertani ayaa loo diyaarinayaa ku beeridda khudaarta, haddana halkan waa mid ku cusub ku beeridda khudaarta sida uu sheegayo mid ka mid ah beeralayda halkani. Hadeer dalagan oo beeran oo ujeedin waa basal, ansalaato, koosto iyo karooto. Marka markii aan idin sheego dalagan sida bashasha oo kaleente, had xilliga aan beerni waxay ku aadan tahay soonka oo kaleente. Marka waxay ka duwan tahay xilliyada kaleente, xilligan hadda waa xilli orxeed ah, marka waxay naga qaadanaysaa basasha waraab tiro badan. Sidaad xilliga gu oo kale markii lagalo qabow lagalo, yacni 5 mar 6 mar haddii kale la waraabiyo waa diyaar ay noqonaysaa. Laakiin hadda mar badan ay naga qaadanaysaa 5 mar, 5 iyo 5 mar camal waraab ay qaadanaysaa. Marka ansalaatada oo kaleente, xilliga hadda gu oo kaleente uu qabowga jiro, ansalaatada 3 waraab 4 waraab diyaar ay iska noqonaysaa. Laakiin hadda muddo 2 bilood oo kaamil ay qaadanaysaa 6 maalmood oo kaleente, waraab badanna waa qaadanaysaa, kushiima badan ay naga qaadanaysaa. Sida haddeen bagalka oo kaleenta ugu fiican xilligan oo haddii 3 mar la waraabiyo diyaar noqonayo, kabsarada oo kaleente. Marka alxamdulilah hawshaasaan haynay. Marka waxaan ahay dad beeraley ah oo aada baashaan ugu takhasusi oo 10 sano ka shaqeynaya muddo, marka aada aan aqoonteeda aan heer sare ugu nahay, annagoo markaas ka faa'iidaysanaya maanta waa ujeedaan shaqadayga. Idinkaaba yacni wax igala qabti. Marka waa kaase kusoo dhawaada anigu beeraley aan nahay oo khudaarley ah oo dalag waliba beerayo. Marka khudaarta ma xilli waqti wacayimo ma jiraan, mise waqti walba waa la beeri karaa? Khudaarta waqti walba waa la beeri karaa, xilli ay wacayimin tahay malaha. Xilli waliba waan anaga waa tacbi karnay, wax dhibaatana malaha. Kuleel iyo qabowba wilaada waxaan jecelnahay anaga diin khudaar leenahay, waxaan jecelnahay badanaa inaan kuleel helno. Hadda bashashaas hadeerna oo beeran aad arkaysiin, maanta dhalad bay taagneed, shalay roobka ku da'ay, xogayar saameyn yaray isku yeeshti. Marka dadka beeraleyda gaar ahaan khudaarleyda waxay jecel yihiin inay weliba kuleel badan helaan. Khudaarta sideeda saas ku fiican, sida yaanyada oo kaleenta iyo bocorka oo kaleenta, waxay u baahan yihiin soolarka kuleelka ah, waa waxyaabaha ku shaqeeya kuleelka. Marka saas ayaan anaga aqoonta ugu leenahay khudaarta. Marka waka, inkasta oo khudaarta ku kala dugan tahay soo go'ideeda, waxaase mar kale uu ku sheekeynayaa xilliyada ugu habboon ee ay soo go'do khudaarta. Waa khudaarta waxaa u dhexeeya fakhri dhulka khudaarta lagu tacbi jiray, nacfigeeda khudaarta markaas iyadaa kala baxday. Laakiin kan hadda waa cusub yahay, kushiimadiisii wixiisa dhamaa wataa, dhul aada u cusub waaye. Laakiin kaas nacfiga khudaarta kala baxday, sidaasay u kala duwan. Khudaarta hadda meeshaan la tabceerba ilaa imisa waqti ay kusoo bislaanaysaa, macnaha bil ama hadda imisa isbuuc meeqa ay kusoo bislaanaysaa bil daawadeys ku daawadeen? Hadda khudaartan aan meesha ku taalo sida bashashaas hadda aad arkaysaan, markii ugu yartaa hadii ilaahay nagu geersiiyo nolol, 2 bilood iyo bar camalay ku aalaysaa. Ansalaatadan 6 maalmood insha allah hadii ilaahay nolol nagu geersiiyo waxaan jecelnahay inaan cunno. 6 maalmood oo haddeer markii la tabco ama la abuuro kadib maya 6 maalmood? Markii maanta la tacbo oo dhulka la geliyo waxaa u tirsanaysaa muddo 6 maalmood. Waxaa la rabaa khudaartada hadii aad haysatid kushiima, aad haysatid iyo buufinteeda iyo cayaankeeda ka celi kartid inay diyaar ku noqoto loo baahan maalinta aad ridaysid. Maxamuud Aacad, warbaahinta City, Jawaar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.